السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وإذن السلام عليكم ملك استاديو كات فيديو كتير بسورة الجنب كينا فرحي كوكين أن بيوتي ما شاء الله صحيح ما أنتم حايدين وضاح حايدين وضاح وحير أو قرحين إيه إن أنتم حقوا يستا سكر يجابلين لنان إيه أنتنا باقوليكي أنتنا كريمة قوا يستا كريم كاس مكان أنت مريكة ديما مرصنايا إن شاء الله أنتنا حقوا يستا قهوة أما كوفي سأو تقانيت kafeegi aadiga hay oo ku jiray gisaan koosta intana ha koosta huruud waata sa huruud asir tan koosta marka insha Allah saw isticmaalayo iyo sida marsan doonaysa qasdana waa arki doontiin ku soo raba channel ka fadlan daa channel ku soo subscribe leh muqaal kale like no sar insha Allah like badan oo sara like talag maahan subscribe kana sidoo kale na nagu dhiirigeli insha Allah dhiirigelin waaye marka soo dhawaada walaalayaga insha Allah hadoo idin qasaya adaa soo darsanaya sokorta sokorta markaa hore meesh ku soo shubtay baa qulgan yar kiran ku qastaray dadan kana soo digay xisbe markaa kaasa sokorta halkaan qaado oo inta joogto waa in fantee waa kaasa fantada waa weyn tahay markaa waxa ku soo daraya wax yar buluud ah buluud qiyaastaada ku darso qaada halfkeeda oo wiliba halfkeeda oo saaid ah waaye waxa kala ku soo darsanaya kafeegi saxaar laga faa'iideysto ma sha Allah aad iyo aad u fudud yahay وأنا وحير أو عجيب هاي دين لا يدك هذا برتي مسك لا في سين وحياة طبيعية هواي إنه دام دلك إلى تكني وحياة بها أو كيم كذا إيه مارك إن شاء الله هلا كفايدة استو أصحاب تكيم كذا نعب واي أنت كرنا كفايدة استان إن شاء الله خوفك استعمر سين كرا هل خوف كيلو مقانا مارك إن شاء الله مقال قناة نصارى سين الشركة يا صاحبتين اللي وداجة وفايدة يا صاحب كذا إن شاء الله لا تصاحبي على أنت فضي لا تصارخ تكسو يا حكمان مركوا كنا بس نسمينا أنت بس خصا ريت بس خصا لي أنت ده جرتك عم هذا ميلا جيجيحن بسك إلى علي وفينا مركا ميكا هورنا يا كوضايا سيدك العادي وياه تيجي عن تروح بنا برحين واستعمال كرتان مركا qofku markay maan daran arab dhaqay ama dar u dhaqay ama dadka qasaarada lagu dhaqay xitaa waa la warwaraa sanaha qaarkood waa la majuujina waa la warwaraa marka saab insha Allah hadda waa isticmaal marka dawa kana qasitaan saaid intaa kaaga ma baahno wax yar liintaas lagu qasanay gacmahan waxuu kaaga dhigaa idin dhexdhaalaal oo kaaga dhigaa marka insha Allah tijaabi idinkaa barki doontiinba saan inta ku qasnaa kafeega marka saan ugu dhaqadid gacantaada marka insha Allah gacanta dhammaydii wada tusi kari raal ahaada intaas bisa idinka tusaaya marka insha Allah saa ugu rubeysaa wejiga iyo wax walbana waa idin soo gelin doonaa insha Allahu tacaala igu dhiirigeliya muqaalka hadda sii sheer garaysaan laag saartaan insha Allah inaan wax badan soo geliya isku dayaa insha Allahu tacaala ka faa'iideen horena ugu jiraan qurxin wejiga hadday ahaato iyo jirka intaba way ku jiraan marka insha Allah saana ugu rubeysaa إلا مدمدوغ أنت كاغا جير حتى وكا بايا إلا 3 days حتى استعمال كرسح سدح مالا داوديت نتي جديد واركيسا إن شاء الله هكاسا إن شاء الله أصحابي سانا أوغروبي مدى أوجيدي دائما كامرنا هذا اسكو مدمع مدب كعاد خدوم عنا وحو نقضي واسكو قسم السيد كريم عملو نقض مجدينو مالك إن شاء الله ساسيري فايق ويتن وليا هيت إن هرودن السيدو كالي mid madowga ee bisa oo jirku ku jirjiro markaasa markii shaala san marka umar satid ana hadu waxaan ka wadaa for example ahaan meena idinku baa idin tusaaya laakiin marka marsado waxaan ku joogaa ilaa nus saac ama hal saac amala ku joogaa ilaa gacmaha ilaa inta boodada marsan kartaa gacmaha dhana wada marsan kartaa lugaha sidoo kale waa marsanay waa ku joogaysaa ilaa cabaar uu kaaga qalalo uu kugu dhagaa markuu qalalo uu kugu dhagaa sidii sokor camal kugu qabsanaa markaas kadib waxaa sameynaysaa waa iska dhaqaysaa saabuun ama body wash ku dhaqan kartaa shaambada jirka lagu dhaqo marka insha Allah saxaabey laga faa'iideysto wax yar iska fudud waaye waa kana insha Allah hadda soo dhaqaa kadib kareemkaas aan marsanayaa kareemka ama kareem alaal kareemka haysatid oo body lotion ama hand lotion ka haysatid kareemka gacmaha ama midka jirka kaarabtida marsan kartaa marka insha Allah hadda soo dhaqaa tijaabinana bal hadaysa waa hay'adda seetaa gacanta waa kana asxaabey waa soo dhaqay labada gacmoodba gacantaana gadaala ka mariyay
marka ka soo soo dhaqay siibad cuntana saayid cabar ku haye adii 10 daqiiqo amal ku haye oo jeedin inta ay soo cadaatay marka sa intana ku rugeysa sasa ugu rugeey marka aad wax sameeyneysa marka sa amal aad marsatid kareemka soo qaaday sorry xaqwaleysan ya amarna caadi qaleysan caadi waayo axmed ibaay hayra soo qaadanay halaas amal saasa leedahay taas ka aragay inda gacanta dhan waxa ku noqonaysa qoruur tijaab insha Allah adiga adab arkay tuntid natiijada ila adig wax wad marka hal maalin leh hadaa dhahdo waxa marsada halka maal isla maalintan inay igu wacdaa raba mujadiin huruudi xitaa igu ma dhigin marka kan asaabe xitaa intii igu ma dhigin huruudi waa ujeediyeen sifacna ina u soo dhaqay biyana ku soo dhaqaya xitaa saabuun iyo wax kale wallahi kuma taawanin marka sa masha Allah gacmaha si u dhalaaleen marka shir dharka dhaqay ilaa hadan wax ma marin wala kareen xitaa ma marinin marka waa ka sa masha Allah hadan sasa igu dhalaaleen intana ujeediyeen dibka ay dibayga gaari marka alxamdulillah marka saaxiib insha Allah halaga faa'iideysto saaxiibta dibiiciga jacayl insha Allah had kadibno idin soo gelinaya waxaan wax ka sii fiicanaa idin soo gelinaa insha Allah ta'ala hanay u dhirgeliyo muqaalka laag badan la isaaro si uu dad badan u gaaro marka laagt aad u liidataa ma baadteen subscribe na channelka isaaro insha Allah walaalayga lacag maahan cod si waaye in hamigeyga aad igaarsiyo qof kastaba hamiyu leeyahay marka insha Allah waxyaabo badan oo idin soo gelin doonaa oo idin aan fiici doono in oo dabiici ah oo jirka u roon marka kaas insha Allah inta ku kulmi doono muqaalka muqaalamida sidaas iyo nabadgelyo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh bye bye